war saxaafadeed ka soo baxay shirweynaha isugu yimaadeen beelweynta xawaale magaalada Muqdisho 28ka bisha 8aad 2018ka war saxaafadeedkan wuxuu ku bilaabanayaa sidan ujeeddo tabasho cadaalad darro beelweynta xawaale waxay ka cabanaysaa cadaalad darro uga timid xukuumadda Soomaaliya taas oo ka timid awood qaybsiga 4.5 oo ay xukuumadda hareer martay ama lagu xadgudbay. Kow, waxaan ku dulmannahay golaha wasiirada oo aan xaq u lahayn wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen kuwaasoo ah kuwa naga maqan. Labo, waxaa kaloo ay xukuumaddu ku xadgudubtay xubnihii aan ku lahayn ciidamada sida taliyihii nabadsugidda, taliya ku-xigeenkii booliiska iyo taliyayaashii hoggaanada ciidanka oo dhammaantood laga qaaday xilalkii ay hayeen wax lagu beddelayna aysan jirin. Saddex, maamulka dhexe ee dowladda sida xoghayaha joogtada ah iyo agaasimayaashii waa nalaga sifeeyey. Arrimahaasoo dhan waxay xoojinayaan cadaalad darrada lagu sameeyey beesha. Afar, beeshu waxa ay ku dulman tahay xuquuqdii ay ku lahayd maamulka gobolka Banaadir. Shan, waxay beeshu soo jeedinaysaa in dadka xiran ay helaan cadaalad degdeg ah, ciddii wax lagu waayana ay hesho xilkeedii, iyadoo ay muuqato in xilalkoodii si ku meel gaara dad kale loogu wareejiyo. Waxayna beesha soo jeedinaysaa ilaa cadaaladda laga dhammaynayo inaanan cidna lagu beddeli karin kuraasi ay lahaayeen. Lix, waxaan madaxda qaranka u soo jeedinaynaa in cabashooyinkaas iyo cadaalad darrada si degdeg ah wax looga qabto lana soo celiyo xuquuqdii beeshan ay lahayd. Toddobo, haddii si xurmo iyo qadarini ku jirto wax looga qaban waayo cabashooyinkaas kor ku xusan, beeshu waxay ka qaadan doontaa go'aan kama dambaysa. Wabillaahi tawfiiq.